halkan naga daawanaysaan waa soomaali media, waa anigoo ah Sakariye Aadan. Haddaba waa barnaamijkeeni, waa barnaamijka wada sugeyseen, waa barnaamijkii sportiga iyo Cabdi, iyagoo aan ka wada hadli doona dhinaca sportiga. Haddaba sidaa ula socotaan, maalintii shalay ahayd waxaa la sameeyey isku aadkii cayaarihii Champion League. Sidee la isugu aaday kooxaha, sidee isugu aadeen? Bal Cabdi soo bood. Sakariye Aadan, waad mahadsan tahay adigii daawadayaashu waa inooga bartay barnaamijkan xiisaha leh, inaynu toddobaadkii sida waqtiga inoogu saamaxo aynu qalba mar u soo jeedinno. Sida ogtahay, waxaa bilaabanayaa ama shalay la sameeyey shaxdii ciyaaraha loo yaqaan Champions League, ciyaaraha ugu xiisaha badan qaaradda Yurub marka laga yimaado koobka adduunka iyo koobka qaaradda Yurub ee qaran. Waxaa isku aaday ciyaaro qurux badan baa kasoo baxay. Ciyaaraha gruubka A waxaa kasoo baxay oo kale Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund iyo Monaco iyo koox laado Club de Brugge. Gruubka B waxaa kasoo baxay kooxda Barcelona oo waxay ku dhacday Inter Milan iyo Tottenham. Tottenham, Inter Milan iyo Barcelona isku dhaceen. PSV Eindhoven oo warba yaala meesha. Halkaas hawshu maraysa. Bal halkaa ka sheekay. halkaas Barcelona wallahi horta ciyaartay. Ciyaarta ugu horeysa ayaa ciyaari doona 18 September baa la ciyaari doona. Yaa ciyaari doona? Kolba laba group baa ciyaari doona. Waxaa ciyaari doona Liverpool iyo waxaa ciyaari doona kooxda la dhaahdo PSG ama Paris Saint Germain oo Neymar iyo Abdi waa lagu yaabay. Iyo ninka la dhaahdo Mbappe iyo Abdi waa lagu yaabay. Mayor, ciyaaruhu waxay ka mid yihiin taariikhda ka mid yihiin. Haye. Marka waxaanu leenahay waxa la dhaahdo Elite Knights. Waagaynada wacan ee Yurub waagatay marka Anfield waa laga sii baqaraya waxa ay imaanay yaa kala hadana yaa isku aadi leeyahay wax isku aadi Man United iyo kuwaadi Juventus waagatay Cristiano Ronaldo baa u muuqday inuu mar labaad ka hortagayo kooxdiisii hore Manchester United waagatay Real Madrid iyo kuwaadi group jilicsan bay ku aaday oo la yiraahdo ay ku jiraan CSKA Moscow iyo waxa kale inkastoo hadda aan la saadaalin karin laakiin Cabdi iyo Alaab waxa ka hadashay ciyaaraha maxaad u maleynaysaa yaa ku guuleysan doona afarta soo bixi doonta iyadu malaynaysaa inkastoo hadda aanan weliba la ciyaarin inaan weli arag qaab ciyaareedkooda ama sheegi kartaa mise waa su-aashaas waa ka tagnaa ma waan sii qiyaasaynaa haye ciyaaruhuni waa hiddo iyo taariikh bay leeyihiin waa garta kooxi waa kooxa kale oo kasoo baxay Real Madrid oo kale maadaama aanay Ronaldo wadan wax laga yaabo inay soo baxdo oo magac bay wadataa iyo shaqsiyad bay wadataa kooxii marka la Real ba kortigasa way baqayaan kaasi waa mid waan ogay Barcelona maanta waxay fiican bay haysataa mid korna waa haysatay laakiin hadda waxaan u maleynayaa sanadkan inay soo xirka xiratay ay wax qaado iyadana waa sharaxan tahay marka homeland team isaa ka qayb galay ciyaaraha 23 team 23 team ha kooxaha kale sharaxan waxaa ka mid ah Juventus oo dhowrkiisana u dambeysay semi final iyo final iyo imanaysay oo hadda ciyaartay badan lacag badan suuqa gelisay waxaa ka mid ah kooxaha Liverpool oo iyadu finalkii hore timid waxaa ka mid ah Man City, Guardiola, waxaa ka mid ah Bayern Munich. Kooxaha looga baqray waa kuwaas. Atletico kuwa looga baqray kuma jirto. Atletico iyo Europa League iyadu aad u ciyaartaa. Marka markii dhawayd bay iyadu gurbida timid waa tii hadhay. Waa galtay. Marka tartanka wuxuu u dhaxayaa kooxaha Premier League iyo kooxaha marka wareega koowaad macna male wareega labaad uu baxun miyaa leedahay hadda. Ha wareega marna xaafadada lagu ciyaaray marna aad laakiin wareega labaad waa adag. Laakiin kan laga soo baxal rabaa. Kana waa adag ba hadda sida uu shaxda loo dhigay. kanaad buuadiga marka laga reebo Real Madrid iyo Manchester City waxa kale oo dhasha xadag bay ku jiraa lama garan karo kiiso waa gartay Champions League halkaan uga baxnaa Premier League Arsenal laba ciyaar la tumay Arsenal Man United laba ciyaar la tumay idinku saddex badiseen Chelsea saddex badiseen ku dar maxaad ku daraysaa kooxahii Premier League waa soo rogaal celiyeen waa gartay Arsenal toobare Unai Emery waa tii la shaxtimiday haye ciyaartay fiican uu haystay kamid yihiin Aubameyang iyo Alexander Lacazette iyo Dani Welbeck xagga weerarka markaan ka hadlay galt laakiin ninkii waxa haysta masiibo xagga difaac ah difaaci ka xun yahay niman gaabin iyo buu geystay xagga dambe marka West Ham waa tii saddexaad ka horba dirtay laakiin markii dambe bay ayay badiyeen Arsenal oo maalintii dhawayd haday badin waayaan waaba waxay gali lahayeen saddexda ugu sii hooseysa marka ayaga rajadoodu ma oran karo tartanka waa ku soo baxayaan ama meel fiican bay ka soo gelayaan waxaan filayaa meeshii ay joogeen ee lixda ahayd inay ka sii durkan doonaan oo ay geli doonaan meesha Southampton iyo ay galaan kuwa la yiraahdo West Sunderland iyo Sunderland waxay tagtay championship-ka ee taasi ayo Allah u naxariisto Liverpool
ليفربول نيو وكوحدة كلية إن إلا هاد قول قدن واقعت لكن ولا عيار كل مدلين وعيار العيار توسهم عيار ذك بهيد كريستال بالاس عيار ذك بهيد بريمير ليج ده وادق يسكرية ما هينا ما لا ليجا ما مانسيتي برينا واحد العيار يا لستر صبحي مانسيتي مانسيتي جارديولا ولا قبتي هاي جول كعنا لقيت اللي عليه وليب جول لا ولا قبض الله هاي كرسورها ميك الدايور وهافسن كعنا بالله قلت لي لكن عبديو كتينا قول رفري مني واحد الحكومة إن النتيجة كسبحتي هاي نيكا ولا قبتي هاي بريتش الله وقبتي هاي أدب أو فرحتين ها لا بد من علمي ما قلت برينا وحول العيار الدورة توبره هراء ليفربول تشيلسي رفا بنتس نيوكاسل يونايتد أو أيسي قانان مركزنا نقطنا إسكي إسبانشي هين شحظة نيوكاسل نسيب على ريفريكا كبدي نيوكاسل ما نتي دويد أي لعيار سي كواحد يكلا ما قلت مانسيتي جارديولا يتيم كيسة بري لعيار يان كواحد الله يلاحظه نيوكاسل يونايتد ما قلت ما يونايتد ما يونايتد نيكي مورينيو دباتا هيسات ما مورينيو وحمر كورنتا أنا ما يونايتد أقولين إذا عدوا فديسة مورينيو وأوجد صدق فروب وقعد كروت هذي ما يكون هذا صدق الفرق مورينيو وحهي وحلا يلا هذا 3 years syndrome هيه وعذر صدق السنة كلها هيه كوه نوجي كرب السنة كصدق هذا ما برد ما يسكره واقعد وح ريال مدريد تشيلسي انتر ميلان وح كوه وين وصامري ها صدق السنة عذر ما كلها واقعد عذر كاسي وفيروس وح يسكون عايز سقي ما ملك يسقي عيارته هذا تسالة هان نين كله هذا مارشال أو نين كفرانسيسكا من أي كلغ سبسي كوه هذا وحرف ترجع ملكي ليه شيء تيم كله ما ملك هربا أصلا كم ترى يقول لك يسقون مرة بو مع يارسي مع يارسي because ما يناد معك خلتنا عبد يهداد في هنيسي وأكو جا مع له رئيساس ما وده ونيسي تتهم أنت ما نقص ليس وينك يودي تشوف ها أنت ما أفرح سنة موريني بركة مرة حليك رباشي ها وأكون راح استع واقلت وأيو وحويا عيارتي ذو هايستو يدبي عبد الحميد السبان ماشي سوى في تشرين أصلي ميديا معك لايست ميديا يستقل نباتوي بك ونحتار هاي إلا وقاقي تشيلسي واقلت نين كان هرتني وانين حناق بضا هاي نين فاهم بضا النويان واقلت تعايد اتاوب عيان سبيشال ون سبيشال ون واتي لوبي ورياشي وعاوب عيان انجريسك هادا مركا والله قبانا يو بريس كونفرنس عيارتك هرية سؤالها الودي وحلي وابدنا يا سدر هاي تكتك ذران هي markii laga badiyay wax la weydiiyo xaraaqaya markaas uu riyash isgalayay maalin hore asoo taagan buu ka baxay uu baxay ingiriiska lama ogol ayriga lama ogol uu baxay maalintii dhaweey Tottenham haafkii hore uu adkaaday uu iska xagaajiyay ninkii Pogba was kala heshiyay laakiin Tottenham to yadu hada ciyaartii ma isayibsa suuq ma gelin hada Tottenham la socdo wayna kulusha habbin magin ninkan January bay keenaysaa ninkan Real Brazil PSG Paris Saint Germain bay ka keenaysaa waaga Lucas Moura waxa weeye hubka qorsoon ee Arsenal ay leedahay Tottenham وسلاح السري للمنتخب الأرسنال وين؟ واقعد. توتنهام. مارك بريمير ليج معلق هذا هدوء بلو. بريمير ليج نيو بلو ما هذا كوه ولا كلا عادي هاي هذا صدق كوه أفريقيا حط بقى من سجل بالعود كوه جامين إياه وكم يديهن تشيلسي ليفربول يكوه اللي هذا توتنهام يكوه كلاسوك عارف هذا برنموث أو سنة كهرن الجوجي بكوه جامين إياه لكن حقي هوستا يدنا سيس عطا. كاشل. إيطاليا. سمع عدي كاشيان كوسو جست. هاي. كاسي وصل نولادي هيه رونالدو تجي واقلت ما عز بدلي سوق بس بدلي هيه حيصد بويا شيء واقلت واي رونالدو تاجر يلعب ضد بولها واقلت وحل كني نلجوا كراميل واقلت يتوري فورك هيه كوي وقت ما خاي واقانا خيال ولا يجوري فنادي هي السيرة اللي بسنية لكن أيام درة وحل عيار يا عياري اللي سقط ديارني حلك قرمة يروب واقلت توبرا برتغال وكرر برونالدو ليسك برباد هاي لقوم بهنا اللي يقولي فلوسه سبب تدعبات هاي مكولات هاي مرك تدعبات هاي عروتها نجين نبل يقولي بش مكولات هاي دن مرك هيلا دن مرك كان كي ايجو او يلا تو بيكوس وحوب بهنت هاي تو برها سوكله الكلية تدوح كو اكتو ما يمشي لبين تدوح لجوا ايجا تو برها سو حركين اركي رونالدو من يشسق ملا هنا فلدي ما راح يشري مسح صوب هاي كيرير وجان سيد بن فيكا ايو ان سبورتينج لشبوني ايطاليا marka goormo bilaabanay hadda kooxdi maalintii dhaweyd aan ka badisay barbareejada ku qabatay premier league manchester city wada portugis bay hayeen kooxdi wolf illa coachka sabuug may sagal po portugisa coach marka lagu daro toban daragaas oo dhanba meesha joogo fursad la siinay
waxa kale oo ku weydiina marka hadda marka waxa la koobka talyaaniga aad buu soo kacay koobkaas inay aad buu soo kacay laacibka kale Real Madrid u ciyaara Luka Modric ba rabay inuu Inter Milan tago kooxdan waxay shalay inaan la siiyay jaysada afsoon qonayna laacib la siiyay afsoon qonayna haye ba rabay inuu tago waxa Mundusik rag badan ba halka ka ciyaaraya waxa tagay ninkii Chelsea ninba iska caayirsay testimony Bakayoko nin la yiraahdo oo imanay ku soo ibsadeen waa ragii macallin Conte ku hayay kooxda Chelsea hadda boos waa la waayay booskii waxa jooga Fabregas waxa jooga ninka la Fabregas waa bij mid kale jooga la yiraahdo Barkley oo Barkley oo Ingiriiska waxa jooga nin la yiraahdo Danny Drinkwater waa jooga waxa nin lama taabteen ay jooga Angela Kante marka ninkaasi wuxuu ku yiri odaga sigaar yacabka inuu qulqul wadada raacbi ku yiri ninkaas shalay waxa la bixinayay hadiyooyinka ciyaaraha Champions League the best European yaa qaatay oo shalay meesha waxba ka dhacay haye jeysada ay tahay inuu soo noqon he laba nin baa la isku diray waa gartay mucjisada ka dhacday ha Maxamed Salah iyo tifayor Maxamed Salah iyo Sergio Ramos maxaa ka dhacay meesha way ogeyno raggaasi ilaa dhulka ka sheekeynayo waa tii dhulka lagu dhufay waa tii xurguf ee la soo qaaday ninka garabka la jabiyay markii loo magacaabo bayso shalay waxa loo yeeray ninka la Ramos haye maxaa la yiri Maxamed Salahna wuu sharaxnaa oo Maxamed Salah wuxuu helay codka 200 cod ba tababar iyo ciyaartay ba codaysay inuu ciyaartayga fiican Ronaldo waxa uu codaysay 244 ninkan kale Luka Modricna waxa uu codayay 322 qof oo tobriyal iyo ciyaartoy iyo wax isku jira yarifriyal Luka Modric ba sida barka ku helay inuu yahay wuxuu ku helay Champions League wuxuu la qaaday Real Madrid koo xulka Croatia final buu keenay labo goolalna waa soo dhaliyay waa soo ciyaar ciyaar saddexdaas uu ku helay intaas uu ku helay bal aan soo noqono Maxamed Salah iyo saaxiibka Maxamed Salah ninkii Ramos ba loo yeeray the best defender biladdii baa la siinayay oo isdaba fadhiyeen uu soo socday meeshii buu ka sii damqay yacni waa weeyaan saas uu qabtay saas uu taa waa macnaheedu waa xanuunso waa weeyaan meeshii uu garabka ku dhiftaan ku helay waxan yacni hadii aanan qaadin koobka ha ma galin hadii yacni aanad bixin waxaan baa macnaheedu idaacadu markaa idaacadu waa dhaliilayay ninka Ramos aad baa loo dhaliilayay dhaqan xumadiisa iyo xasidnimadiisa iyo wax wado inkastoo isagu yiri waxaan u codeeyay Ramos Salah baa codkayga siiyay asay ha shalay markii la wareystay waxa ka daba dhigay abdiyo waxa soo gaaray gabagabada barnaamijka sax wii ka dambe maxaa noo wataa wii ka dambe ciyaar badan ba soo socda waxa kamida ciyaaraha qaramada qaarada Yurub haye la soo gu tijaabinayo waa koobka kaabka dhici doona haye waxa soo wadna ciyaaraha een horyaalada oo fasax laga gali doono suuqii oo ah suuqa saddexda waa January oo misjina wari maay ki kala xirmaya haye iyo waxyaalaha la kala iibsado saacadii ugu dambeeyay maraya dilaalintii marka bari wiiga dambe waxa dadku wada xashaashaq baa socda haye wiiga dambe waxa soo wadna wixii ciyaaro dhac oo dhanba isku soo dubaridayna waan keenayna meesha la hadiyo halwadi adoo hada lagu leeyahay yaa iga badiyay Arsenal waa tii laga badiyay Sultan badiyay West Ham dambaatay koorisi isku tur ma jirto waxaas Liverpool yaan yaa la ciyaaraysan wiiga Leicester City badiki bris wax samaha jumada xal waa waan badanayna anagu goor dhalinayo ani waxa jimi fradi ani waxa brito jimi fradi jimi fradi la iyo garani laga badinayo war jimi fradi wax naga dhala jimi fradi ma jiro waa dhaawacay meshi kan kalishion energy nigeria gar wax naga dhalan way qarankiisa waa soo saar garani laga badinaa may hadiin laga badiyo halyadu waa ani kay wax baan dhuu sameey markasi may brixton ku ilaala wax ku sameey markasi kubadda loo soo baasay ninkii van dijk ba soo baasay anagu waxaan isku helay difaaca ugu wanaagsan iyo goolka ugu fiican kubaddii uu saa ugu dul jaray yarki haye tobaru uu xaraaqay club wuxuu dhaqan xubadaas kale iga joojiyay waxa sameen jiray wuxuu in aan tobaru jiray oo bayer hadda uu ciyaaro la yiraahdo hamels ba waxa sameen jiray haye waa laga boobi jiray buu yiri iga ilaali marka wuxuu ku yiri ninkii bahalka la yiraahdo dan elisab ha in reer brasil la waday buu yiri habeen ki marka seexanayo 300 jeer ba ka sameeyo baasha abdi aad baa ma sadda waa halweeda dambe waa maxay waa iyo liverpool laga badiyo liverpool haday badiso adaa lagu leeyahay adaa lagu leeyahay ha hadii laga badiyo iyo MC ku badinaysa aad maleysa aniga Leicester badinaysa anigu waxa ku 2-0 ba ku badinayna ana 2-0 ba lagaaga badinay bis sidaa iyo nabadgelyo